Masuuliyiinta warshadda daqiiqda ee Boderi Mills oo in dhaweyd ku hawlanaa dhameystirka warshaddaasi inay si buuxda uga hawlgasho Soomaaliland, gaar ahaan goobta laga dhisay ee deegaanka Abaarso, ayaa hadda waxaa soconaya tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii loo taabagelin lahaa dhismaha iyo wax soo saarka warshaddaasi daqiiqda ee Boderi Mills. Wejiga shaqe ee hadda socda ayaa ah in la soo iibiyey qalabkii xadiidka ahaa ee warshaddu ay ka koobnayd oo mas-uuliyiintu ay ka soo iibiyeen qaaradda Yurub, isla markaasina dalka ay soo gaari doonaan bisha toddobaad ee sanadkan, sida uu noo sheegay guddoomiyaha shirkadda Boderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur. Waa run dhowaan inaanu tagnay qaaradda Yurub oo aanu kormeer ku samaynay goobta lagu qalabaynayo ama qalabka warshadda la isku duba ridayo, taasoo ah shirkad aanu siinay contract ama wada heshiis aanu wada galay si jadwalkii loogu talagalay hawsha ay ugu dhammaato. Alxamdulilah, aad baanu habi igu nahay oonaanu ku faraxsannahay in bishan toddobaad ee sanadkani ay iman doonto warshaddii Boderi Mills oo lagu rukibi doonana deegaanka Abaarso. Sidoo kale mas-uuliyiinta Boderi iyo khubaro kale oo uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur waxa uu socdaal ku maray dhul beereed ku yaalla gobollada Gabiile iyo Awdal oo ay soo diiwaangeliyeen 9 beerood oo ay ku beeri doonaan qaybo ka mid a dalaga qamadiga oo warshaddu ay u baahan tahay, waxaana dadka beeraleyda ah ay shirkaddu ka taageeraysaa inay siiso midhaha siirka. Waxaa sidoo kale ay shirkaddu bixinaysaa qalabka qodaya beeraha iyo sidoo kale qalabka goynaya. Ugu dambeynta, warshadda Boderi ayaa waxay ka iibsanaysaa qamadiga ay soo saareen ee shirkaddu kolka horeba ay ka taageertay, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Haddii aad tidhaahdo waxaan warshadda ay cunayso dibadu baan ka keenayaa, faa'iidadu way yaraanaysaa. Marka annagoo taadaba socona, waxaanu soo diiwaangelinay 29 beerood ama beeraley deegaanka Gabiley iyo Awdal oo waqti roobaadkii la joogo run ahaantii. Waanu bilownay inaanu dhulkii imika aanu fallo, siid fara badan baanu dibadda ka keenay. Heshiisyada aanu wada galay beeraleydana wax weyn iyaguna badh bay qaadanayaan, shirkaduna badh bay leedahay, inta kalena waa laga iibsanayaa. Xagga sanaag hadday noqoto iyo togdheer, halkaana wada hadallaa noo socdo diiwaangelisi ugu jira. Xaggaana dayrta hadduu la yidhaahdo ama sanadkan roobka labaad, inaanu siidka bahasha shiniyeynaysa, togoynaysa, gaaska, waxaasoo anaga gelinayna beerta horto. Intaa markaanu gelino, qofkii beerta lahaa isagu wuxuu ka ilaashanayaa xoolaha iyo dad kale inay gurtaan midhahaasi, labadaas ka ilaalinaya. Kabacdi marka la soo gooyo, dee waxa weeyaan runtii faa'iido aanu arki jirin oo dhul badan oo ma fahantay aan waxba lagu fali jirin iyaa waxa uga soo baxaya, dhaqaalaha uga soo baxaya. Dadka beeraleyda ah ayaa wax soo saarka ay iska kaashan doonaan maamulka warshadda Boderi Mills waxay soo dhaweeyeen in maamulka warshaddaasi ay jid cusub u fureen, iyadoo beeraleyda ay ku taageerayaan caqli iyo cudud labadaba. Shaynu joognaa waxa weyn waa qabri baxaro ciil bardaale weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, siirkiina way keeneen. Waxaan rajaynaynaa tijaabada ugu horeysa, maadaama annagu aan nahay dad khibrad u leh xagga beeraha, aan isdhaafsan doonno oo iyaguna ay wax nagu soo kordhiyeen oo durba ayna hawlgeliyeen dadku qabadinkana u beeri lahaa, qabadinkana looga iibsan lahaa, oo ay magaraansa labada aan iskaashanno si aan u noqonno ummad Soomaaliland ku dhaqan oo isku filan, sidii berigii hore mashruuc ceer bardaale isku filnaanshaha u gaadhay, inaannu gacantayada wax ku soo saarno oo naan bila aadan iyo hay-ad iyo wax nahabsaamiya aanaan midna eegin. Sulub Cali Ammaan, oo ah khabiir aqoon dheer oo 40 sannadood ku dhow u leh cilmiga beeraha, ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga dhex maray beeraleyda iyo warshaddani Boderi Mills maamulkeeda laga filan karo wax soo saar tayo leh. Boderi Mills ra'yigan ay keeneen iyo mashruucan ay keeneen waa mashruucii ugu habboonaa waddanka si wax soo saarkiisa kor u qaadayay. Marka Boderi Mills waxa la timid mashruuc odhanaya inay beeraleydii dhinac ka maalgeliso, dhinac ay niyadoodii dhisto oo kor ugu qaada sidii wax loo beerayay. Sababta weyn u sameynay waxa beeraleydii wixii waddanka ka soo baxayay in suuq loo helo. Mararka qaarkood intuu roobku wanaasiyado uu haruur ku baxo ama galleydii baxdo oo cid ka iibsan la yiraahdo, dadka waxay u bixiyaan ag fadhi, dadmiis wixii waxa laga iibsan waaye. Sanadka dambe waxaa imanaya khasaare ah in dadku waxbaba aanay beerin. Laakiin markaad iminka laga qaado ee laga iibsado, Boderi Mills way istoorgaraysaa. Markay istoorgarayso, waqtiga u baahan yihiin in ay warshaddii geliyeen bay geynayaan, qofkii markaa ma khasaarin. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Hon Cable TV, Hargeysa.